odayaasha dhaqanka ee ku sugan gobolka mudug ayaa baaq u diray guddoomiyaha cusub ee gobolka banaadir, sida warkan oo noogu dhammaystiray wariyeena cabduqaadir yaasiin washington. nabadoonada beesha cumar maxamuud ee dega deganada puntland, gaar ahaan gobolka mudug, ayaa baaq u diray dowladda federaalk soomaaliya, maamulka gobolka banaadir, iyo ismada ku dhaqan caasimada gobolka banaadir ee muqdisho. baaqan ay direen nabadoonadu ayaa la xiriiray dhul ay sheegeen in sifo sharci dara looga haysto, iyagoona ka codsaday xukuumadda federaalka soomaaliya iyo ismada ku dhaqan magaalada muqdisho inay ciddii lahayd gacanta u soo geliyaan dhulkaasi. saakay shirkaygan jiraayid oan halkan ku qabanayno annagoo ah odayaasha beesha cumar maxamuud wuxuu ku saabsan yahay cabasho la xidhiidha hanti uu lahaa allaha u naxariistee marxuum yaasiin nuur xasan. yaasiin nuur xasan waxaan filayaa dadku aada uma wada yaqaan, wuxuu ahaa madaxdii dalka xilliyadii xorriyadda, wuxuu ahaa xubnaha ugu firfircoon ee leego, wuxuu ahaa oo noqday baarlamaankii ugu horreeyey oo soomaaliya, wuxuu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee dalka soomaaliya xilligii 1969 markii inqilaabku intuusan dhicin, wuxuu ahaa hantiilayaasha ama maalqabeennada ugu waaweyn ee dalka soomaaliya ugu caansan. ninkaasi hanti badanba wuxuu ku lahaa magaalada muqdisho, kuwa baraybada iyo kuwa shirkada intaba. hantidaas muddo 10 sano ku siman 1969 markii inqilaabku dhacay oo dowladdii rayidka ahayd militarigu inqilaabeen, wuxuu ka mid ahaa dadkii muddo u xiraa dowladdii kacaanka kadibna dalka dibaddiisa u baxay. 30 sano ugu dambeeyey oo hadda burbur ku jirayna hadda soomaaliya oo dhan ba arrintu saamaysay. hantidaas wixii hadda ka dhaqan oo ahaa dhul iyo dhismo, waxaana soo gaartay hantidaas in lagu hayo boob, oo ay boobkaas wadaan dad magac shaati dowladeed iyo shaati shacab labadaba huwan oo qabiil. sidaa darteed waxaan rabnaa saaka halkan inaanu ka sheegno hantidaas sida waxay ergadayadaasi ku socotaa. marka imaamka guud oo beesha abgaal ama mudulood bay ku socotaa, waxay kaloo ku socotaa guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada oo cusub. waxaan ka ergoonaynaa hanti agoomeed oo lagu takrifalay, hantidaas oo tiro badan, cid waliba waxa ay gacanta ku hayso ama kula jidho baanu kala hadlaynaa. beesha abgaal waxaa gaar ah oo aan kula hadlaynaa ergadaa imaamka iyo ugu diraynaa duqa magaalada baar bulsha dhinaciisa ku beegan raad iyo mariino guriga ku yaal oo dhul bannaan oo weyn aan ku ogeyn. emiraha madaxweyne ra-iisul wasaare, haddii ilaahay kuu roon yahay guddoomiyaha duqa magaalada, dhammaantiin odayaasha dhaqanka iyo guurtida oo weliba ay u sii mudan yihiin odayaasha abgaal, waxaanu codsanaynaa oo leenahay oo erge ka nahay oo idiin soo gudbinaynaa guryahaas agoontu leedahay yaasiin nuur xasan ka soo jeeday, allah u naxariistee, yaasiin nuur xasan bidaweye ka soo jeeday, haddana agoontu leedahay boobka iyo haddii ilaahay tabakuuriya faragelinta iyo damaaciguna hadda uu ka muuqdo xamar, waxaan leenahay arrintaasaa erge ka nahay, ha la joojiyo, dadka hantidooda ha loo daayo. rajo laga qabo muqdisho inay magaalo madaxda soomaaliya noqoto, haddii rajo laga qabo soomaaliya soomaaliya inay noqoto, waxaanu ka codsanaynaa maamulka dowladda oo madaxweynuhu uga horeeyo iyo ra-iisul wasaaruhu iyo duqa magaalada ama guddoomiyaha gobolka cumar finish iyo odayaasha dhaqanka oo imaamku ugu horeeyo in dadka hantidiisa loo ammaangeliyo oo loo cesho. saddexda meelood oo boobka lagu hayo oo ay tahay midina gurigii uu deganaa oo haatan odayaashii hore magaciisa iyo meeshu ku yaal iyo sharaxaadda ka bixiyeen, midna tahay liido oo midna tahay coca-cola, saddexda oo boob lagu hayo mid shirkad bay ahayd oo coca-cola shirkad bay ahayd, odayaashii baa sharaxay cid gooniya inayan sheegan
ee ay tahay wax isagayna xoogeeda lahaa oo Madiina la wadaagtay cid goodinina aan loo aqoonsan ba iyadu ku xusan tahay laakiin labada guri oo kale waxay ku saleysan yihiin labada meelood oo kale hanti uu leeyahay oo boob loo haysto Abdul Qadir Yasiin Abdul Qadir Washington warbaahinta SBC galkacyo